jawaabeen as'iladu si kala muhiimsan baan u kala wadnaa su'aasha hadda laba qof baa soo qortay marka waan khulaasay su'aasha kale insha Allah sheekh Sahal bay ku socotaa sheekh hadduu ninku xaaskiisa furo oo saddexii dalaaq ay ka dhamaato marka wax nafaqa ma ku leedahay gabadhii way kala tageen saddexii waa u kala dhamaatay nafaqa ma ku leedahay ninkii gabadha la furay oo saddexdii u dhamaatay laba u kala qaad inay uur leedahay inaysan uur lahayn hadday uur leedahay nafaqadii waa ku leedahay ninka hadday uur leedahay nafaqadii uurka way ku leedahay binas al-aaya fi suurat ad-dalaaq laakiin haddayan uur lahayn saddexdina u dhamaatay jamhuurul muslimiin waxay qabaan nafaqana ma leh guri iyo deegaanna ma leh ciddadeeda waxay ugu tirsanaysaa meeshay doonto jamhuurul muslimiin wax yar oo muslimiinta khilaafa way jiraan warkaa laakiin jamhuurul muslimiin saasay qabaan marka gabadhii la furay oo saddexda u dhamaatay hadday uur leedahay ninkii nafaqay ku leedahay binas al-qur'aan في قوله تعالى الله يقولك كورمي أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم لا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات الأحمال فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن لكن هذه الصدح لأولا ماتي ورنا أيضا لهين ننكا قبضوا النفقان كماله سكن يدقان مركا كماله وحوي وكرا ماتي وبلا توفيق